haddii aad aroos tahay, cunadan aad ay ku anfacaysaa. Maanta waxaan inoo wadaa quraac iyo qada aan inaba caadi ahayn. Yaa cunada xaajiga ka faa'iidaysi wacan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada chanalkeena Farxiya Kushiin. Asxaabteyda qaaliga dhammaantiin meel walba joogta waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal cusub. Saaka waxaan inoo wadaa quraac isku dheelitiran aan inaba caadi ahayn, maasha allah. Ugu dambeyntiina ujeedaan sida ay ku soo baxday, lagama sheekeyn karo. Baasti iyo bariis isku karis ayadan qado dhammaystiran waa inoo wadaa. Muuqaalka dhammaysa si aad uga faa'idid. Kan ceesh waay, ceeshkiyan waad ujeedaan ugu dambeynti sida uu kusoo baxay. Yaa qaab fududa u sameynay, gudihiisana ujeedaan. Ka faa'iidaysi wacan. Marka waxaan ku bilaabanaynaa quraacdii, waxaan soo qaatay 2 koob oo bur ah. Ayaan ku shubay caaga si idin muuqato. Kadib waxaan ku darayaa 1 koob oo burka qamadiga ah ama burka sarreenka, qof isu u yaqaano. Intaas kadib waxaan ku darayaa 2 qaado oo sokor ah. 2 qaado oo sokor markaan ku daro, kadib waxaan ku darayaa 1 qaado oo khamiir ah ama fixiso, qof isu u yaqaan. Intaas kadib waxaan ku daray wax yar oo cusbo ah. Kadib waa isku qasaysaa. Markaad si fiican u qastid, kadib waxaan ku darayaa bakeeri caano oo qandac ah. Caanaha waa inay qandac ahaadaan. Kadibna si fiican ayaan u qasayaa. Ugu horeyn, haddii aad ku cusubtay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid. Kadibna gambaleelka taabo si muuqaal walba soo dhigo uu kugu soo dhaco insha allah. Haddii aad gambaleelka taabatid, waxaan noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Subscribe-ka 200 la gaarsiiyay, waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Waxyaabo badan ayaad ka faa'iidaysaa. Xaaji oo kaliya ma aha familka oo dhan loo sameynayaa, ma fahanteen? Maadaama aad iga siweysay cunto xaaji, anigana waxaan is dhayaa ka faa'iidaystaan. Cunada xaajiga familka wax dhan isku mid leh waaye. Wax la kala qaadqaada ama si gooni asaga loogu karnaayo ma jirto. Yaa cunno isku dheelitiran ayaa loo karnaayaa familka oo dhan. Ka faa'iidaysi wacan. Burku wuu noo qamiiray, saad ujeedaan. Waxaan dhigay 30 daqiiqo burka markuu soo qamiiray. Kadib waxaan sameynayaa, saasan usoo jarjarayaa. Mid walba saan markay taa waan sii kala jarayaa. Ceesh yar oo gaagaaban rabaa inaan ka dhigo. Kadibna saas ayaa u kuskuusaysaa. Mid walba saasan usoo kuusaysaa ujeedaan. Waa sii kala jaraysaa. Sidiis haddii aan ku kuskuus waxaawaaye waaweyn u noqonayaa. Waaweynka kama rabo, haddii aad rabtid waa ka dhigan kartaa. Intaas kadib dhinac kale waxaan dabka saaray birtaawada. Birtaawada kuleel markay noqoto dabkaad u yareynaysaa. Waa fidinayaa saa ujeedaanba 1 xabo. Aadna uma weyno, aadna uma yaro. Waana dareemi kartaan balar ahaan, balac ahaan, yacni khafiif ma ahan. Kisto waa inaad yaro buurisid, aadna aad u buurinin. Haddii khafiif aadaad ka dhigtid waxaawaaye ma soo kacaayo. Kan labaadna sidoo kale dhammaan saana usoo fidinayaa. Si fudud ayaad ku baran kartaa cunooyinka kala duduban, si qurux badan oo maxaan ku irahdaa aad u habeyn kartid. Waxyaabahaas oo dhan ayaad ka faa'iideysaa insha allah. Dadka rabaa inay iscayiliyaan insha allah waa idin soo gelin doonaa. Horen waa usoo geliyey cunooyinka lagu cayilo, cabitaanada, waxyaabahaas oo dhan horeba usoo geliyey, laakiin waa idin soo badin doonaa insha allah. Muuqaalka xiga ayaan kasoo dhigi doonaa hadduu ilaahay yiraahdo. Intaas kadib birta markay kuleel ay ku noqoto dabka u yareynaysaa. Haddii aad rabto ceeshka inuu kor usoo kaco, usoo maxaan ku irahda gudihiisa dheebar uu noqdo, dabka waa inaa u yareysid. Dab yara ku karinaysaa asagaa tartiib tartiib kor usoo kacaayo. Haddii aad rabtid wax yaro saliid ama subag ayaad ku dubi kartaa. Haddaadan rabinna sida saan ayaad ku karin kartaa, sidiisaa rabaa inaa ku kariyo. Markuu wax yar kor usoo kaco, saasaa u tuujinaysaa si asaga dhan gudaha dabeelo ugu gasho. Oo micnaha eber eber gudaha ka noqonayaa, bur dhan gudaha ma ka yeelanayo. Saana kusoo wadaa insha allah saa ujeedaanba. Tan waa xabadii 1aad. Weel dabool leh waa inaad ku guratid si uusan kaaga qalalin. Kan labaadna sidoo kale labala waxba u saari kartaa haddii aad saa u yaryaraysid. Waad sugaysaa saas markuu usoo kaco, kadibna dhinac kale u gudinaysaa tartiib tartiib asaa kor usoo kacaayo. Dab laciif oo aada u yarna lama rabo. Dab dhexdhexaada adi usaa maxaan ku irahdaa aad ka dhigaysaa. Haddii boobsiis aad ku karisid waxaa gudaha kama karaayo, gudaha dhan burburu kaa noqonayaa. Waa ujeedaan maasha allah. Saan ayaan kusoo wadaayaa dhammaan ceeshka. Wixii lagu cun lahaa way ii diyaarsan yihiin, horaan usoo geliyey. Waa beer iyo qudaar laisku karinaayo. Muuqaalkan kii ka horeeya ayuu ahaa beerka iyo qudaarta, sida isugu karin kartid. Ceeshkana saana kusoo dhameynaa insha allah. Waa ujeedaan saas quruxda badan ayuu kusoo baxay dhinaca kaleeto. Beer iyo waxaa waaye maraq. Maraq markuu bislaaday beerkan gooni usoo kariyay ayaan ku dhex daray.
horaan u soo geliyay midada kale saxankan ay weydiiseen mar badan saxankan si gaar ahaan uma soo gadin waxaan ku soo gaday wuxuu watay kirliga iyo bakeeriyihiisa oo shaaha ayaan ku soo gaday aniga saxanka dhigtay ma ogiyo waxaa loogu talagalay maxaan ku yiraahdaa saxamanka oo la saarto shaaha ceeshkana waa ujeedaan maasha allah sida uu kusoo baxay jileec lagama sheekeyn karo weelka markaad ku gurtid inaad sii dabooshid waaye isaga dhan saas ayuu kusoo baxay maasha allah hadii gaduud aad aad karibtid waxaaba saliida ku duban kartaa dhib malahan intaanba kugu filan hadda waan soo diyaarsanaynaa saxanka aan kusoo wareejinayaa si idin muuqato saxanka aan sidaa ugu soo wareejinayaa shaahana sidoo kale wuu ii diyaarsan yahay yaa shaah ranji shaah cadees adaa maxaan ku irahdaa kii marka adigaa jeceshaa diyaarsan kartaa saxankaas ayaan soo qaatay halkaas dhexda ayaan u saaray kadib beerkii iyo maraqii isku habeenay ayaan dhexda u saarayaa yaa wax walba iska qurxi waa maasha allah beerkii iyo maraqii beerkii iyo maraq la iskuma karinaayo beerka si gaar ahaana usoo karineysaa maraqana si gooni u karineysaa kadibna waa isku dareysaa yaa basbaas hadaanan saxanka soo saarin anima iyo daal haddii la cunayna xataa waxaan jeclay inaan soo saaro maasha allah tabaaraka allah ujeedaan qaado quraac isku dheelitiran aan inaba caadi ahayn lagama sheekeyn karo qofkii dhadhamiya oo keliya ka sheekeyn karo dhinaca kaleetana waa shaahi ranjiga ahaa ceeshkan gudihiisa ayaan jaraynaa bismillaahi raxmaani raxiim waa ujeedaan jileeciisa lagama sheekeyn karo markaa fidinaysid haddii wax buuran aad ka dhigtid saan ma kuu noqonaayo khafiif aad haddii aad ka dhigtidna saan ma noqonaayo waa inaad si dhexdhexaad u fidisid ugu dambeyntii waxaa rajeynayaa quraacdan qurux badan inaad ka faa'ideen faamilka u sameyso yaa faamilkaagana u sameyn kartaa qofkaad jeceshaad u sameyn kartaa naftaada u sameysan kartaa hadda way soo dhamaatay quraacdii iyo sheekadeedii waxaa rajeynayaa inaad ka faa'iideen dhinaca kale waxaan samaysanaynaa qadadii qadadana bariis iyo baasto isku karis maasha allah laga sheekeyni karin aan inaba caadi ahayn bariiska iyo baasta sida laiskugu karay haddii aad ku wareertay ka faa'iideyso basal laba xaba digsi aan dabka saaro waxaan ku shubay saliid kadib waxaan ku daray laba xabo basal ah kadib waxaan ku daray ruwac hilib ah kadib waxaan ku daray kabsar caleen iyo toon intaas kadib waxaan ku daray hal qaado oo xabaajir dhuub ah qaadada haafkeeda oo huruud ah qaadada haafkeeda oo waxaan ku darayaa cusbo ah wax yar intaas kadib qaadadan dhex marinayaa qaadada markaan dhexmariyo saa ujeedaanba waxyar ayaan sugaaya adi hal daqiiq ama labo daqiiq camal hilibka intuu ka shiilmaayo intaas kadib waxaan ku darayaa yaanyo hal xaba yaanyo biyaan ku kariyay kadibna waan soo shiiday yaanyada ayaan ku daray kadibna saas ay u jibinayaa intaas kadib dabka u yareyneysaa shan daqiiq kadib waa kusoo laabtay waxaan ku darayaa karooto baradho iyo digirta cagaaran binis ama digirta cagaaran oo gasaca qobas u yaqaano intaas kadib saa ujeedaanba qaadada dhex marinaysaa si fiican ayaa u walaaqaysaa kadib waa soo biyeyneynaa baastada iyo bariiska isku kariska haddii aad sidaa u samaysatid aada ayuu ku anfici doonaa waxaan ku darayaa maraq digaag haddii aadan rabin waa ka dhaafi kartaa cusbada kugu filan qof kale waa ku darsan karo qofkaan rabin iska dhaafi karaa intaas kadib waxaan soo qaadanayaa biyo waa biyeyneysaa bariiska aad karinaysid qiyaastiisa ayay ku xiran tahay biyaha markay noo buraan ayaan kusoo laabanaynaa insha allah hadda waan kusoo laabtay waa ujeedaan saas ayuu usoo baray hadda waxaan kusoo gadinayaa bariiskii bariiskan waa bariis aan saacado ka hor biyo la dhigay bariis ayuu nooca isticmaali kartaa micno malahan intaas kadib baastadii waan soo jijibinayaa baastada iyo bariiska hal mar kuma daraysid ma fahantay markaad bariiskii ku ridid waad walaaqaysaa afar daqiiqo oo keliyaad sugaysaa bariiskii oo si fiican u bislaanin biyahana aysaan u badan yihiin ayaa waxaad samaynaysaa waxaad kusoo gadinaysaa baastadii oo aada soo jijibisay hadda waan kusoo laabtay waa ujeedaan kadib waxaad samaynaysaa baastadii ayaa kusoo gadinaysaa baastadii markaad ku gadisid waad walaaqaysaa waa inaad walaaqdid hadaadan walwalaaqin waxaa waaye baastada way isku dhegdhegaysaa ayadoo dhan baasto maa laidiin sheegaa waa maya soo waa inaad walaaqdid bariiskana si fiican uma bislaanin baastadan sidoo kaleeto waad walaaqaysaa waad si fiican walaaqaysaa markaad aragtid baastada inay kalaba baxday daboolka dhab ku siinaysaa dabkan waad u yareynaysaa tartiib tartiib ayadaa bislaanayso insha allah bariiskii baastadana si fiican la rabo inay isku dhex galaan aada u walaaqdid markuu diyaar noqdo ayaan kusoo laabanaynaa saasaan u walwalaaqayaa kastoo baastada intay kala baxayso daboolkan saaraya markuu diyaar noqdo hadda waan kusoo laabtay waa ujeedaan maasha allah dabka ayaan u yareeyey
ترتيب ترتيب أصاب سلاذي لقى مشي كين كرو سيدو أقصى بحي بريس كان سيدو كل ما صودي هرسنايا وحنجي على صحن كوريج إنها هالمكسو قدي أون ميسك صو صار يا قفل بإنتو كعوني كرها كعونا وقدام بنتي وحرجينا إنها كفا إيدين قادة إسكو ديلي ترن ما شاء الله لقى شي كيني كرن إن بأن عادي هين بريس كان مدى براعين باستضن سيدو كليتو وحن سوقة بسباس بسباس كان وحاباي هدا قص هدا عموة مفانتين بسباس إياني أسكسو شيدي قضا داينا وحارجينا يقرا عدو إني إذا عجب كلين بليد لايك أن شير مقالك حقيسية لايك تقبضي سيني شير قرية سيدات بدن أغفا إيدان وحارجينا إنا كفا إيدان بليد لايك أن شير مع السلامة.